gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Cabdi Qani Maxamuud Jiiri ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Laascanood waxaana meel ka baxsan magaalada ku soo dhaweeyay madaxda mas'uuliyiinta golaha deegaanka degmada Laascanood wax garad cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana soo dhaweynta ka qayb qaadanayay gaadiid aad u tiro badan intaasii kadib munaasabad ay xilka kula wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Sool iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa halkaasii ka qabsoontay ugu horreyn waxaa halkaasii ka hadlay cuqaashay waxgaradkii oo soo dhaweeyay maamulka cusub ee gobolka Sool waxaanu soo dhaweynaynaa inuu intaas aabihii iyo hooyadii iyo walaaladii iyo ehelkiisa oo dhan cadaalad iyo walaaltinimo iyo sinaan inuu ku soo dhaweeyo oo kula shaqeeyo oo mas-uul ugu noqdo aanu ku soo dhaweynayna marka horena bal dadweynaha iyo marasaabka marasaabada la bedelay isma qaban iyo dadweynahan meesha fadhiya maamulku u shaqeynayabay isqabteen marka annaga mar walba wanaagiyo ayuu nagaga tegayaa aanu ku macal salaamaynayna waana u ducaynaynaa ilaahay meelka fiican geeyo waxay la tahay ninka xilka loo dhiibayo waa haddee xil baa lagu dhiibay waxaan anigu haddeer la yaabay anigu horta saakaan maqlay bara saabkiina waa la bedelay mid cusubna waa la keenaya waxaan soo dhaweynaynaa bara saabka iyo ku-xigeenkiisa waxaanu leenahay gobolka waad u dhalateen baahidiisa waad ogtihiin baahida ugu weyni waa nabadgelyo waa soo dhaweynaynaa aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa una sagootiyeena dowladdana waxaan uga codsanaynaa deeyaga bedelaya xilkoodii xilka wanaagsan waxaanu codsanaynaa inay siiyaan oo tixgeliyaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad dhibaatada gobolka ee uu waddanka ka duwan yahay waxa weeye xagga amniga weeyaan ee uu kaga hadhay gobolku waxaanu leenahay waxqabadkaaga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad inaad culayska saartid amniga mayorka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa dhankiisa soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub markaa kolay maanta ducaad u baahan tihiin dadweynaha halka jooga waxaa leeyahay u soo duceeya madaxda cusub in ilaahay xilka u fududeeyo kuna garab galo gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdulle iyo gudoomiyihii ku-xigeenkii hore Maxamuud Axmed Shiil iyagana waynu sii sabooteynaa insha allah waxaan rajeynaynaa meel halka kasii kheyr badan inay ilaahay siiyo gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar iyo gudoomiyaha cusub Cabdiqani Jiire ayaa halkaasi xilka kula kala wareegay dibadda isugu nimi inaynu barkhaati ka noqono xil wareejinta uun waxba ku dheeraan bayna waa u dhowr kelmadood hadalkiina waxaa ku jiray waqti laba siin bara saabkii horeeya marka mar haddaa waqtiba jira waxaynu oranaynaa waa iska yaryihiin xil wareejinta un baynu samaynaynaa badaa waxa iska bedeleen laba shayba ururinta maamulka iyo gobolka maamulkiisa iyo ururinta dadka iyo kalsoonida isu soo dhawaashaha shacabka iyo dowladda iyadoo wax badan sidii aanu rabnay aanay u qabsoon waxyaabaha aan doonayo inaan wax ka qabto iminka wixii aniga awooddayda ah idinkuna aad ku garab istaagtaan maanta halkan wax kale iskana ammaani mayno waxaasaanu qabanay ma laha runtii waa shaqo cusub oo noo bilaabanaysa shaqadana waxaan doonayaa inaad si wanaagsan oo hufanaad waxaad kaloo aniga igu imaanaysaan cadaalad kama shaqayn doono eex reernimo qoloqolo iyo waxyaabaha runtii dhibaatooyinka bulshada ku keena ama saameynta ku yeesha murida cali star tv Laascanood.